Ruushka oo noqday dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada dowladda Islaamka ee Afghanistan oo Mareykanka dagaal kula jirtay muddo dhan 20 sano, horena Ingiriiska la gashay 3 dagaal oo lagu hoobtay oo kala ahaa dagaalkii koowaad ee Angola Afghan War 1839 ilaa 1842, dagaalkii labaad ee Angola Afghan War 1878 ilaa 1880, iyo dagaalkii saddexaad ee Angola Afghan War 1919 oo ugu dambeyn ay xornimada ku heshay. Waxay maanta Afghanistan oo iska caabisay cadow kasta oo ku soo duula aqoonsi buuxa ka heshay dowladda Ruushka. Aqoonsiga Ruushka ayaa la sheegay inuu dhabarjab weyn ku yahay siyaasadda reer galbeedka oo tan iyo qarnigii 18aad ku haminayay in Afghanistan oo ah albaabka laga soo galo Eurasia ay hantiyaan. Afghanistan waxaa dhinacyada deris kala ah Iran, Pakistan, Shiinaha iyo dalalka bartamaha Aasiya oo Afghanistan la'aanteed aan reer galbeedku haysan albaab ama dhul ay u soo maraan. Afghanistan waxaa kale oo ku duugan macdano qaali ah oo lagu qiimeeyay wax ka badan $1 trilyan, waxaas oo maal ah iyo istiraatiijiyad dhuleed ah oo reer galbeedku ku hanweynaa in ay hantaan, hadda waa ka rajo dhigeen. Shiinaha iyo Iran ayaa iyana la filayaa inay aqoonsan doonaan dowladda Afghanistan. Dhagayste ama daawade, waa anigoo wariye Jabarti Yaxya oo idin leh dal jirisha ku hayay wixii fiiradaada iyo falcelisaan hoos noogu reeb.